waxaa xalay markii ugu horreysay hawada soo galay telefishinka ama muuqbaahiyaha cusub ee b b c da laanta daafka soomaaliga oo ay ku xiran yihiin dhanka idaacadda malaayiin ruux oo ku kala sugan daafaha dunida. xafladaha looga rogay barnaamijkan cusub ee dhanka telefishinka oo ay b b c du bilowday ayaa lagu qabtay magaalooyinka london iyo nairobi. munaasabaddii xalay ka dhacday xarunta b b c da ay ku leedahay caasimadda nairobina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay siyaayaha ahna qunsulka safaaradda soomaalida ee dalkani kenya, cali maxamed sheekh cali bagadi, diblomaasiyiin, wariyaal ka kala socda qaar ka mid a xarumaha warbaahinta soomaalida uu ka mid yahay telefishinka caalamiga ee kalsan t v, fanaaniin iyo xubno magac ku leh bulshada soomaaliyeed. horta catoosh intaanan barnaamijkaas gelin waxaan rabaa labahan bal idin wada caawo. waa mid telefishin af soomaali ku hadlaya horta oo b b c da hirgelisay waan idinkaga hambalyeynaya. marka hore hambalyada labaad aan idin wadan waxay tahay, inkastoo aan weli la gaaray laba bilood ay ka arsan tahay sanad guuradii lixdanaad ee kasoo wareegatay asaaskii idaacadda b b c da, iyadana waxaan idin leeyay hambalyo dhammaantiin. catoosh, telefishinkan caawa aad la daahfurayo wuxuu kaalin weyn ka qaadan doonaa isku xirka soomaalida meel kastoo caalamka ay joogto. runtii waxay fikrad aad muhiim u ah. waxaan leeyahay b b c waad mahadsantihiin. Thank you very much. Today is a historic day for the BBC Somali service. We've just launched the first Somali TV bulletin for the service. It's going to be 15 minutes Monday to Friday. This is really historic because it's the first one since the BBC Somali service was launched more than 60 years ago. We're going to bring a range of stories, not just international, but you're also going to have local stories, regional stories, stories about women, technology, science, and all that. So be sure to tune in through our partner stations like Kalsan TV, who are one of our partner stations. This is going to be big, so be part of the team. aad baan u salaamayaa telefishinka Kalsan ee aan bahwadaagta nahay. dabcan waxa uu ka mid yahay Kalsan TV afarta telefishin ee af soomaaliga ku hadla ee telefishinka cusub ee b b c da laga dhex baahin doono. waan idiin mahadcelinayaa. telefishinkan cusub sidii horeyba ay u sheegtay gabadha madaxda ka ah b b c da laanta sawaaxiliga iyo soomaaliga, madam Caroline Cropia, waxa uu noqon doonaa 15 daqiiqo oo habeenka 8da fiidnimo ama 2 saac Afrikada Bari qof bas u yaqaano soo geli doono. 15 daqiiqo waxaad ku dhegaysan doontaan wararka caalamka iyo wararka soomaalidaba la xiriira sidii caadiga u ahayd, dhaqankana u ahayd b b c da, inagoo raacayna shuruucda saxaafadda ee u taalla ee hay-addan b b c da. waxaan ka haqabtiri doonaa dadka af soomaaliga ku hadla inay helaan warar tafaftiran, la hubo oo xaqiiqo ah. dabcan telefishinkaas wuxuu si toos ooga iman doonaa London, sidoo kalena gobolka warar ku saabsan ayaa laga baahin doonaa. maasha allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waa taariikh, waxaanan aad ilaahay ugu mahadinahay inaan ka qayb galay caawa taariikhdaas iyada ah. waxaa yeele annaga b b c markaan maqalno laxanka usoo dhaco waa nostalgic, waxaa yeele arrimo fara badan baan soo tabnaa. markeen awowyaheen baan soo tabnaa, ayeeyaheen baan soo tabnaa oo dhegaysan jireen, waayo soo dhasha b b c way taagneed. marka b b c lifekeyga b b c baan la soo qaatay. aad bay u ballaadhatay hadda oo markii hore waa iska ogtahay waxa la yidhaaho digital explosion, arrinta digitalka timid. marka aad bay u ballaaran tahay oo sidii hore uga ballaaran tahay, laakiin waxaa muhiima wixii weligood u yili oo jiray weli way jiraan, oo waxa weeyaan editorialka in nidaam ay ku socdaan oo si fiican ay warkooda ay usoo tabiyaan, si xaqiiqa ay usoo tabiyaan, taa weli meesha way taallaa. khadiija fooday, dabcan kabankaagiina maanta waad wadataa caawa, maxaad ugu talagashay kabankaagii caawa ood rabtaa inaad b b c da munaasabadan daahfurka ah aad rabtaa inaad ogala qayb qaadato? waxaan uga qayb qaadanayaa heesaygii caanka ahaa ee aad mar walba dhegaysan jirteen. hees aniga itaabataa jirtaa? waa tuma. allah, berigu jacaylkii ahaye beerkan u seexda barkada ma haye adaanku u daayinta kale dadweynaha ku xiran laanta afka soomaaliga ee b b c du waxay 15 daqiiqo si toosa u daawan doonaan telefishinka b b c da 8da fiidnimo saacadda Afrikada Bari, iyadoo loo soo dhex marin doono Kalsan t v maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha. barnaamijkan dhanka muuqaalka ah oo b b c du bilowday waxa ay daawadayaashu kaga bogan doonaan muuqaallo ku saabsan wararka, cayaaraha, iyo barnaamijyo xiisa gelin doona daawadayaasheeda ku dhaqan daafaha caalamka.
anigoo ku hadlaya dhammaan bahdii b b c-da waxaan idin leeyahay tan iyo kulankeenna kanciga nabadgelyo. Ilyas Cabdiqaadir Jimcaale, Ilyas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.